ku bilaawnay maxkamadda sare ee Puntland ayaa go'aamisay in la dhaqan galiyo xukunadii lagu riday dadkii ka dambeeyay kufsigii iyo dilkii Aisha Ilyas. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ka waramay. maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa amartay in la fuliyo xukunkii dilka ahaa ee ku dhacay saddex eedaysane oo lagu helay kiiskii Aisha Ilyas Aadan oo ahayd gabar da'yar oo lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo kadibna lagu dilay. Ku-xigeenka xeerleyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa warbaahinta u sheegay in si degdeg ah loo fulin doono xukunka islamarkaana lagu fulin doono dil toogasho ah maadaama horey maxkamadda sare ee Puntland ay u xukuntay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey uu socday hanaanka loo fulinayo qisaasta dadkaasi loo haysto iyo sidoo kale sidii maxkamadda sare ee Puntland ay u sameyn lahayd baaritaano dheeraad ah maadaama horey xukunka ay ugu raacday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. sida ku cad qodobka 237 ilaa 238 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo qeexaya in dib u eegis laga qaadan karo go'aanka maxkamadda sare ee dowladda Puntland. sidaa darteed kiiskii maxkamadda sare go'aanka ay ka soo saartay oo ahaa dilkii afduubkii kufsi wadareedkii loo geystay Aisha Ilyas oo ay dib u eegis ka qaateen saddexdii qareen oo u doodayay xukumanayaashii ayagoo cuskanaya qodobka 237 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa maxkamadda sare waxay diiday dib u eegistoodii, waxayna tiri sidan: kadib marka la soo buuxin waayo shuruudaha dib u eegista ee ku xusan qodobka 237 iyo 238, qareenadii waxay soo buuxin waayeen shuruudihii ku xusnaa labada qodob oo looga aqbali lahaa dib u eegista. sidaa darteed maxkamadda sare waxay soo saartay in xukunkaas uu dhaqangal yahay, xukunkaas saddexda xukuman ay ku xukumayeen dilka oo ahaa kufsi wadareedkii iyo dilkii iyo afduubkii ay u geysteen Aisha Ilyas. Qodobka saddexaad ee maxkamadda sare waxay leedahay waxaa dhaqangal ah oo la fulinayaa xukunkii maxkamadda sare ee soo baxay Agoost 25-keedii kana soo baxay maxkamadda sare dowladda Puntland, kaasoo ayiday xukunadii maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadihii racfaanka maxkamadda racfaanka ee gobolka. kaasi wuxuu ahaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, wuxuuna u dambeeyey warkii uu ku eegay wariyaha Rijaal ee ku saabsanaa maxkamadda sare ee Puntland oo amartay in la fuliyo xukunkii dilka ahaa ee ku dhacay saddexdii lagu xukumay inay ka dambeeyeen dilkii iyo kufsigii Aisha Ilyas. markan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay sharciga la tigsanayso ciddii marka la sheegtaa in dalka uu musuqmaasuq ka jiro. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya. wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta sanatare golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka hor aqriyay hindi sharciyeedka daqliyada guud ee qaranka oo ay soo meel mareen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. cabdiraxmaan ducaale beyle wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad caadaysta in mar walba ay Soomaaliya ku eedeeyaan inuu ka jiro musuqmaasuq, waxa uuna tilmaamay in hadda kadib ciddii arrintaasi samaysa ee la tiigsanaya maxkamad. sidoo kale wasiir Beyle ayaa waxa uu gudoonka iyo sanatada golaha aqalka sare uu ka dalbaday inay dedejiyaan aqrinta labaad iyo saddexaad si uu madaxweynaha dalka dhammaadka bishan u ansixiyo sharcigan. arrinta deen afisku waxay ina bartay discipline, yaa nidaam bay ina bartay, yaa nidaam. nidaamka haddaad soo mari weydo dadka lama falgeli kartid baa layidhi. ilaa weligeen baa waxaa laydhahaa Soomaalida laguma kalsoonaan karayo, laguma kalsoonaan karayo, waxba looma dhiibi karayo. waxay seexaan warqada ka vaaligooda, warqada maha vaaligooda baa 100 jeen ina yidhi dhulkana ku qoran tuugta ugu waaweyn weeyaan baa layidhi. 184 waddan oo la reyd garayay baa isagoo bale leeyahay Soomaalida waa damasko rabti. waar waxaan halkan korad ku dheba noo sheega arday aanad imtixaan siin oo aanad la fadhiisan oo aanad koor siin oo aanad miyaad adigu iska reed garayn kartaa mana arag horta halkan ma timo mana arag mala awaal xageed koorska qaata maxay tahay ee zero ka keena. yaa maanta marka waxay tahay waxa weeye nimankana reed garanaya
inay halka yimaadaan oo nala hadlaan oo nala sheekaystaan, systemka ayaga eegaan, internetka ayaga eegaan, website-ka ayaga eegaan, buugaagta ayaga eegaan, budget-ka ayaga eegaan, dabeetana wax ka soo saaraan. Hadda kadib ma aqbalaydo ya nin meel heblaayeli joogo oo yidhaahdo Soomaalida waa corrupt, maskax maxkamadan geynayna wallahi billah ya waa corrupt, corrupt halka na tus waa corrupt muxuu yahay. Intaasu timaamaya cashuur bixiyo ama qof ha noqdo ama hay-ad ha noqdo ama cid kale ha noqdo, labadaas iyo tilmaamaya idinkoo raalliya guddoomiye guddiyo permission waxaan idinka codsanaya. Maanta waa akhrintii koobaad, akhrinta labaad iyo tan saddexaad inay isku ay raacisaan idinkoo raalliya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya senator Cabdixaash Cabdullaahi ayaa waxa uu sheegay in sharciga ansixintiisa ay dadajinayaan akhrinta labaad iyo saddexaad ay marsiin doonaan maalinta sabtida ah ee soo socota si madaxweynaha u ansixiyo soddonka bishan. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha inay dib u dhigeen ansixinta xubin ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo qorsho u ahaa in maanta uu hortago senatara golaha aqalka sare si ansixiyaan. waxaan ku wareejinaynaa guddiga maaliyadda sideedaba akhrinta koowaad ma leh su-aalo. Kolka waxa weeye sharcigan guddigu waa la wareegayaa, waa inuu la wareegaa labadan cishana uu ka soo shaqeeyaa sabtidana halka noogu keena. Waxaan qabaa inuuna inagu dheeraan uu si degdega inooga baxo, sababta waxa weeye bisha soddonkeeda in madaxweynuhu saxeexo ayaa loo baahan yahay. Kolkaasi waxa weeye waa dadejisanaynaa kolka guddigu la wareego sharcigan kolka maanta iyo berri oo ka soo shaqaynayaan sabtidana way noo keenayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa fasaxaynaa horta waxa weeye marka aynu ansixinayno cod la qaadayo waa inay codka koromku ay joogaan. Marka waxa weeye markana ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga soo badbaadiyey doon kula degtay xeebta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo dhameystiraya. ciidamada midowda Yurub ee ka howlgala biyaha Soomaaliya ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya kuwaas oo ay doon ay wateen kula degtay xeebta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe dhacda. Howlgalka midowda Yurub ee loo yaqaano Atlanta oo ay shaqadoodu tahay la dagaalanka burcadbadeed waxa ay shaaca ka qaadeen in doontaas ay ku degtay meel 60 kilomitir u jirta magaalada Cadale ee Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay u gurmadeen kadib codsi uga yimid doonta oo ciladii ay ugu timid biyaha dhexdooda. Sawirro ay baahiyeen howlgalka midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa muujinaya in ciidamo laga soo badbaadiyey iyo shaqaalahay saarnaa doonta kuwaas oo ka walaacsanaa noloshooda ka hor inta aanan la soo badbaadin. Si kastaba, ciidamadan ka tirsan militariga Soomaaliya oo midowda Yurub ay ka soo badbaadiyeen doon la degtay waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalmo ka hor ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doon kula degtay agagaarka xeebta marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana Al-Shabaab ay sheegeen in ay doontaasi ay weerareen kuna dileen 4 ka mid ah ciidamadii dowladda ay saarna. Guddiga doorashooyinka maamulka galmudugo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug. Dhinaca kalena, taliska booliiska Dhuusamareeb ayaa sheegay inay sugayaan amniga magaalada inta laga soo gabagabeynayo doorashada galmudug. Cabduqaadir Jakarta ayaa faahfaahinaya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug waxaa maanta gaaray xubnaha guddiga farsamada iyo dhismaha galmudug oo ay dhowaan magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwa maamulka galmudug. Waxaa la geeyey xarunta shirkale oo ah howlaha doorashooyinka halka ay ka socdaan ee la filayo inay dhowaan ka dhacdo doorashada hoggaanka maamulka galmudug. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay ka bilaabi doona halkaas kulamo ay la qaadanayaan
qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sibri oo maamihi la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb gudiga farsamada ee dhismaha maamulka galmudug oo ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa hore u diiday hoggaanka Ahlus Sunnah oo magacaabay dhankooda gudi kale iyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha galmudug balse aan weli la ogolaan sida ay halkaas uga shaqeyn doonaan dhinaca kale taliska booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa waxa ay soo saareen qorshe lagu sugayo amniga intay halkaas ka socdaan howlaha la xiriira dhanka doorashooyinka taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb ahna taliyaha ciidamada xasilinta Cabdullaahi Xasan Macalle ayaa sheegay in mar walba ay wadaan howlgallo lagu sugayo dhanka amniga waxaana uga baaqay shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada galmudug inay ciidamada amniga kala shaqeeyaan sugidda dhanka amniga waxaan rabaa inaan la wadaagno bulshada reer galmudug waxaan joognaa caasimadda galmudug Dhuusamareeb waxaan soo dhaweynay saakay guddiga doorashooyinka ee galmudug xaaladda boqolkiiba boqol amniga uu fiican yahay waxaan rabnaa bulshada inay la shaqeyso laamaha amniga si loo helo horumar amni horumarka ciidamada amnigu ay sameeyeen waa badan yahay deegaanada muxuu ahaa caasimadda hoos yimaada ayaa amniga laga ciidamada amniga ka shaqeynayaan caasimadda gudaheeda ka shaqeynayaan baaritaano ayay wadaan runtii ay kula dagaalamayaan muqaadaraadyada iyo waxyaabaha amniga liita ku ah marka waxaan dhihi karnaa heerka amnigu boqolkiiba boqol waa aad u fiican yahay ilaahay baana hadda iskale dadka reer galmudugna waxaan leenahay sidaas oo aad uu sii dhawaataan waaye marka qof walba muwaadin ah waxaa waajib ka saaran amniga wuxuu xaq u leeyahay inuu amnigii sugto wixii uu arkana uu noo soo sheego si markaas amniga iyo bulshadu ay isku mid wax uga qabtaan si kastaba magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa waxaa si weyn looga dareebayaa u diyaar garowga doorashada hoggaanka sare ee maamulka galmudug oo muddo soo jiitamaysay hal yeeshee waxaa barbar socdo khilaaf u dhexeeya dowladda soomaaliya hoggaanka ahlus sunna oo diiday guddiga doorashada galmudug ay dhowaan magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya hayeeshee waxaa kaloo xusid mudan in arrintaas ay digniin iyo caqabado jira ka soo saareen xubno ka mid ah madaxda musharaxiinta maamulka galmudug weerar madaafiic ayaa lagu qaaday salig ay leeyihiin ciidamada maamulka Jubbaland maxamed cabdiraxmaan ayaa warkan inuu faahfaahinaya faahfaahina dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar madaafiica oo ururka al-shabaab ay ku qaadeen saliga ciidamada Jubbaland ee deegaanka Bersanguuni ee duleedka Kismaayo wararka ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in ay jugta madaafiicda laga maqlay deegaanka Bersanguuni hase yeeshee aan loogeyn khasaaraha ka dhashay al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka madaafiicda ahaa waxaana ay sheegeen in ay hoobiyaal ay ku dhaceen gudaha xerada walow aysan jirin dadka madax bannaan oo warkaasi xaqiijin kara saraakiil ciidan ayaa waxa ay dhankooda ay sheegeen in weerarka al-shabaab ay jawaab ay ka bixiyeen isla markaasina aysan jirin wax khasaara ah oo soo gaaray ciidamada ku sugan xerada Bersanguuni wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in ay deegaanka Bersanguuni ay ciidamada Jubbaland ay dhaqdhaqaaqay ka wadaan maanta halkaasii ugu dambeena dhegeystayaal jayna ayaa wufud ka tirsan taaliban waxay ku casuuntay inay ka qayb galaan shirka afghanistan ee ka dhacaya magaalada beenjiin sida uu maanta sheegay afhayeen u hadlay kooxdaas casuumaadda jayna ayaa timid kadib markii heshiis la filayay inuu dhexmaro maraykanka iyo taaliban uu burburay bishii tagtay afhayeenka siyaasadda taaliban suheyl ayaa twitterkiisa waxa uu ku sheegay in mullaa cabdalla gaani uu ku casuumay in ay ka qayb uu ahaa asaasayaashii kooxda diblomaasiyiinta Shiinaha wuxuuna sheegay in ay kula kulmi doonaan dalkaas sidoo kale waxa uu sheegay in taaliban ay ka qayb galeyso shirka lagu casuumay ayna tagi doonta China